كلامك إيه بهي نمرك على مدى كونا سنزين آخر صلاة لكن ما دام وقت غلطتي سو سكعريني هدي إلى هاي إدمو أنا حتى مرة أنا خطور طابقة فتعرف عن الجين أنا نجيف الدور هدي هاي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. الحمد لله قلنا مركان مدشا أنا ما تهدمون مت مدشا ميشا أنا نسون مت ومت مركوه الرئيسة تتكا وردن كان حيسا هاقا من قاب يقف أما قفف أما كوح أما دد isu tagay oo iska warsaday waa madal lagu soo dhaweynayo hoggaanka cusub ee Soomaaliya muddo aan hadda dheerayno bishii labaad inay tahay aan malaynayo awalkeedii uu curtay kadib markii baarlamaan qaababkii ku hore loo soo dooran jiray kadib si ka wanaagsan iyo aan ugu dhammaystirnaanina loo soo doortay ayay uguna doorteen sida dad badan qabaan madax dadku ay rabaan waa sida dad badan ay qabaan dhinacaas marka dadku waa ka dhareegsan yahay war la qabaa xiise ma lahan oo hadda ku dheeraamaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre aan rabnaa maanta inaan meeshaan xilkii loo dhiibay marka ugu horreysa ugu hambalyeyno marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraadna aan ugu duceeyo wixii aan qalbi ahaan waxwal qaba karno iyo waxaan xoog ahaan wax qaba karnana aan qof qof iyo koox kooxba aan ugu muujino waa marka koobaad waxaa labaysa marka oo madashaana lafteeda maanta loo qabanqaabiyey arrin maadaama ay tahay madal farxadeed oo dowlad soomaaliyeed rajo badan laga qabo oo la aada loo naawilaa ay soomaaliya hadda yeelatay waxaa kaloo labaysa arrin aad murugo u leh oo inteena qof aan ogeyn ama aan ka dheregsanayn aysan jirin waa dhibaatada dadkeenni haysata waa dhibaatada walaalaheen haysata caruurteenna haysata waalidkeen haysata oo dalkii camintay ekeysay oo meel aysan taaban aysan jirin oo weliba xitaa soomaaliya keliya soomaaliya keliya ma ahane dhulkii xataa ay wadamada deriska sida kenya etoobiya xitaa waa saamaysay ma aba la kala daraadee waashu meel aysan taaban mar abaartaasoo jirtay dartiis darteed waxaa layidhi nin jirkiisa lahaayo jirhidada kama qoslo qof xanuun haayo qoslkiisu haddii xitaa uu isku dayo inuu qoslo mid gowsihiisa dambe la arki kara maaha marka farxad hadda aan la ashqaraarno oo aan cirka iyo dhulka inta udhexaysa aan kula socono maantay oo aan haysanaa ma jirto waxaa ilaahay mahaddiis ah in wixii dhacayba waa dhaceena inay soomaalidu maanta muujisay isu midnimo dad badan waa la gurmaday laakiin waa un dhibic biyaa iyo bad waxa aan ka hadlayno waxaa gaar ahaan qurbaha ka tegay waa tiibari aan la soomanaa oo culimmadu ay ku dhawaaqeen in la soomo ilaahay loo dhawaado ayadaasna ilaahay naga aqbalo gacanta ilaahay waxaan ahayno maanta abaartaan aan uga bixi karno ku ugana dhergi karno ma jirto annagana marka waajibka naga saaran kolley dad badan uma warlaawaan dad badanna waa sameeyeen laakiin weli waafaan ola farkoma qudna arrinta abaaraha iyadoo arrin madashan aan isugu nimid ay farxad tahay sababta aan ugu dheeraaday kulley waa wax la wada dareemi karo waa wax maanta cuntada aan cunaa xitaa aysan dhidhin lahayn waxaa laga yaab waxaad arkayseen oo midiyu soo gudbinaya iyo waxaa ka tirada badan oo graphic ah oo aan dadkaba lagu soo bandhigi karin waa kalama liitaan waa kala daran yihiin marka arrintaasna waxay noqon doontaa arrinta qaybta ugu badan oo aan xoogga saari doono marka ugu horreysa waxaan gudagelaynaa hawsheenni marka labaad waxaan idinkaga mahad celinaa anigo ku hadlaa magacii qabanqaabiyayaasha inaad maanta ay jiiteen inaad naga soo qayb gasheen madashaan marka marar badan waxaa laga wada hadlo waxaa layidhi xafladaha la qabanqaabina iyo meelaha qaaliga ah dadku ay isugu imaanayaan laftooda lacagtaas faraha badanna maa meel lagu bixiyo waxaan rabaa inaan kaloo idiin sheego meeshaan hadda waa meel ay qolo leedahay la yidhaahdo nakubamaystan balbalo kesus iris oo hadda waa markii aan hotel weyn oo qaaliya ma aha si kastaba ha ahaatee kharashka ku baxay ilaahay khayr ha ka siiyee walaalkeen shirkadaas iskale aan noo fududeeyey oo yacni gacan weyn ka geystay hirgelinta inaan booskan helno oo aan ku kulanno kulankan maanta intaan aan isugu nimid
waana mahadsantihiin hawsha waa noo bilaabanaysa waa noo furantahay waana gudagelaya bismillaahi